suldaanka samron agida bulshi ugu weyn suldaan saleeman alla weyn qofka saddexaad waxa weeyaan boqor buur madow walaalkii boqor buur madow oo qabiilada dhexe ama isaaqa kasoo jeeda oo habar jeclaa oo dubay ku nool walaalkii qaali oo hawshan intaanan labadeed wadaadan isagu isxilqaamay oo hawshan galay oo aaqan intuu uu ka dhiidhiyey ayuu dadku garanaya u diray waa loogu yeedhay way wada hadleen wuxuu yidhi ula sheekaystay bal warkaagaysii sidee wax u dhaceen sidee wax u jiraan wuu u waramay wuxuu u qirtay kuma been farriimayo boqorka uu nool yahay waa markhaatiga nool wuxuu yidhi gabadhayda waan ku khaldamay waa xaaskeegii waa ooridaydii waa marwadaydii qaladkaa aan sameeyey marada igu celi maaragtay magtana iga bixi mooradana iga bixi xaalmarintana iga bixi kolkaa isagu wuxuu ku talagalay boqorbuurmadow inuu ama geel jiray hoos baa loo dhaqaaye intayna ceebtu ama sii weynaan ama anay isku tuurtuur noqon inuu isagu dusha u rito oo hawshaa ka odayeeyo waa sidii dhaqanna lagu arki jiray qof damiir leh ama qof ummad maaragtay u ah uqaal boqor ama suldaan ama ugaas u ah falkii u yeeli lahaa ayuu ku dhaqaaqay qoladii jilibkii ninka caaqani kasoo jeeday baa tiri ninkani wuxuu nagu doonanayaa magac annagaa isku filan reerkeegaiyo inuu baabiyuu rabaa annagaa ninkan inankeegii uu yahay hawshiisa faraha nooga qaad arrintii dhanka kale loo rogay kadib annagaa wada hadalay wuxuu yidhi farxaanow weji kale bahashii yeelatay raggii waxay yidhahdeen bahashan faraxa nooga qaad haayo marka annagaa isku filan jilbi ahaan ayaan kula xaalaynaa samron ama gada bursi ama bahabar cabdale ama makaahin adeeraday ama tolkey qalbi wanaagsanadooda iyo dadnimadooda dhibbanaayaal iyagoo ah bay buurama intay ka yimaadeen bay hargeysa u yimaadeen sidii la arki jiray geed hoostii inaan maaratay meel la fadhiisto la garamo oo wixii saxarka laga qaado oo dee siday dhaqankee soomaaliya ahaan jiray la soo fadhiisto mar markay la fadhiisteen ay malaha mar kalena la fadhiisteen mar saddexaadkii lagu kala bixi lahaa oo yidhaahdeen cadayma la kaalay oo wixii inaguna hadweytay annaguna oo sidii lagu ballamay ee loo jaray oo welibana suldaankii ugu weynaa oo suldaan saleeban ahaa ay ku been fariiman doonaan tolkey markaa way xanaaqeen iyagoo intaa usoo maray oo intaa haddana usoo maray ballankii ay yimaadeenna loo jaray oo telefoonadii laga qaadi waayey meeshiina loo iman waayey way iska shir jaraa'id bay qabteen way iska baxeen buurmay ku noqdeen hawshii iyada oo sidaa ah bay iyo qoladii oona dee salaadiintii la yaqaanay ama oqaashii la yaqaanay aan ahayn oo kuwa dib jiro dariiq iska taagana baa halkii iyaguna waan u jawaabaynaa yidhi maaragtay safiya tolkii ka socday waxay ku hadleen ataataqii iyo matagii uu ku jiraa miidiyaha weligii kama baxaya dee hadday ku ammaanan yihiin iyo hadday ku ceebaysan yihiinba se wax dhaqan soomaaliya u lahaan jirtay gabadh xil lagu leeyahay oo xila reerkan isaaq waan kala guursanaa oodayadaa isku taala iyaguna ma guuri karaan annaguna ma guureen ilaahay baa iskaga baday inan iyo abtiinay waan isku ahayn aflagaada igama tegayso waxaan maaragtay waan garnaqsanayaa waxaan u garnaqsanayaa sidii dhaqan laga arki jiray oo welibana haku maaragtay hadalkii ay tiri safiya tusma walaashay qaali halkay kuwaasi sidaa khaldan uga fikiraya iyadu sida wanaagga ka fikiraysa leedahay arrintii in la dejiyo
oo maartay la dhimso oo aniga magacayga dad ku dhintaan ama dagaal ku dhaco ilaahay baan ka hoos galay ee farxaan oo qofkii hadlaya please inuu maartay olaad la horiyo ma rabi wixii gaari i gaari ya marka wax weeyaan weligana caawa baan dee waqti baan haystaa waan nila hadlaykaa waxaan aada iyo aada iigi xanaajiyey oon ka xanaabsanahay nin magac isu sheego oo la yidhaahdo dee bini-aadamku waxa weeyaan inuu hadduu samafal samaynayo uu wanaag samaynayo uu maaragta dhexeeye noqonayo ama haw damiirkiisu siisan waayey waxaan dhaqan soomaali u lahayn inuu ka diiray inuu maaragta si anshax leh oo xanaf lahayn inuu u hadlo inuu tolkay oo soomaali halkay ka taagan yihiin iyo magacay kaleeyihiin soomaali wada taqaano oo welibana aan ka soo jeedno fah allaa weyn weyn oo ugaasyo intaasoo dhowr iyo toban ugaas kun gaadhaysa sano isa soo dhexlayay other empire la yidhaahdo googleka ay ka eegi karaan qofkii jaahilay qofkii wax garanayba oo taariikh maarata cadceed duur joogta sacab laguma daboolo taariikhda samarun gudabuugsi fanka soomaali ku dhaadato raggii laga soo gaaray baan ahay oo welibana tusaale ku ah ciyaaraha ay tolkay ciyaaraan ee hablaha yaga iyo dumarkeegu ku ciyaaraan aroosyada iyo xafladaha abbaayada wacan abbaanduulaha abbaantuusiga abbaanu lahayn tuutsigu waa ruwanda iyo burundi facaas iyo taariikhda ayaan leenahay oo adal empire la odhanayay geeska africa laga yaqaanay siiba turkiguna ilaaqaad gaara la sii lahaa oo iminka dib ina boorta looga tufo maadaama ahay soomaaliya iyo turkigu walaalo noqdeen ilaaha kijisaas iyo bisha ramadaan waan u duceynaynaa turkiga siduu u garab joogsaday ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed iyo sida ciidanka loogu dhisay waan u hambalyeynaynaa waana u duceynaynaa marka waxa weeyaan ninkaa yare ee meesha youtuberka ee lacagta ka sameynaya inuu annaga nagu tuntuu yidhaahdo isaaqoo gedabuursi masaakiin weeyaan had ka adkaateen ee inaad war ana ninka kan caaqanayo gruubkiisu waran bay igu taageen dese waranka ninka igu nuunijiyey ee igu weewiciyeba ayaa kasii xanuun kul ninkan qof dirtayna ma jiro damiirkiisu hadduu diro inuu aniga igu tunto horde ma alla maqal mu dadnimo maaha ya waxaan badan gashayna hadday soomaalinimo tahay inuu anagii daalac noo sii raaco oo dhulka nala dhaco warde ma qaadan karno ninkaasi waxa weeyaan inuu tallaabo weyn dib u qaado ummadda soomaaliyeedna hadduu gef naga galay soomaali kale yaanu gefka gelin ha barto anshaxa iyo asluubta iyo dadnimada iyo dhaqanka soomaaliyeed sida dad loola hadlo aqalkii aabihii ma joogo gurigiisii kama hadlayo beertiisi kama hadlayo ummad soomaaliyeed oo qowmiyadda soomaaliyeed mid kamida ayuu la hadlayaa inuu maarata looma ooyaan ka dhigo wardeen uma qalana dee namana qabato marka sheekadeenu soo noqdee ani iyo boqor buur madow ilaahay jisaay kala kheyr ilaahay haka jisaaysiiye iyo sudaan saleebaan baa isku xiday sheekadii waxay noqotay rabadaan baa soo galay waxaa la yidhi farxaano boqor buur madow wuxuu yidhi baashii waata dhabaqday labadii reer isku jawaabeen handejino waa sidii laga arki jiray anigu markaa inaan iminka siday iyagu caaqa u noqdeen ama amazoniinkan dadka diintu gaadhinaya awaanta ah inaan u hadlo oon caytamo waniyo raggan waan wada dhalanay waan isqabnaa caruurba maarata dad asxaab aada iyo aada iigu qiimo badan oo horey iyo dambeetaba baa jira waqhti aan soo wada qaadanay nololhan soo wada qaadanay
دي أهلي معروفة يا أصحاب عنصرنا هاي مركا إساق معاي أين هي مجان يا سومالو دمبا دات إبك سليمة أو دقن له أو أسلوب له أو سومالي تقانو أو كفان تبعنا هاي هاي بدنا لهين يشرفتنا لهين كما قالين سيدي لنقف في لي لنقوية قانيبا أحد ليا ونقر نقصنا يا ومعاي مد عايدين يا سبحان الله ما هلا يا هديك اللي دادير مع الديرية شن بربش بركي سلو واحد نغنا يوم دينور أوجا مركا إلى هيج مدجين وحب ضم بن حيرني وحب ضم بن كدور سنة يا مركا حويان د على مترن سودة فيا نبحشي عاو وحام سيحان وإلا شري أنو سوجيدو إنو جبر ديا دا دائما تا وحويان د una geyin ya haw sidan imik Nigeria Jamaica ka London wax habla Soomaaliyeed balanbalay ee lagu sameeyay madiido ama labaabay marka dambe is soo garta oo martay waa goor fari xariif fandal kala dhaceen ya balanbalay London way badan yihiin gabadhani uma qalanto qof ay isku wada jaan qaadi karaan ma ahayn